waxaan shacabka reer Soomaaliland u sheegayaa inaan taaganahay aqalkii laga dhawaaqay dib ugu soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland 1990-kii waa boqorada ugu mudan in laga xuso ama lagu xuso 18-kii May. Waxaan shacabka reer Soomaaliland kaga qayb galay munaasabadda ciidda qaranka gobolka Togdheer, shacabiga gobolka Togdheer, xukuumadii kulmiye ee dalka soo xukumayay ilaa 2010-kii 18-kii May way jecel yihiin. Laakiin waxa ayaan darra ah in goobtii lagaga dhawaaqay ay sidaa u eg tahay maanta, iyagoo xukunka hayay muddo ka badan 12 sannadood. Waxaa kaloo aan la yaabay in madaxweynuhu yuuri Cabdiraxmaan Raw ka maqnaa 18-kii May anigoo Burca joogay oo aan dibadda ku maqnayn. Waxaasi madaxtooyadu Burcama waxay u taqaanaa meel qurbahay ka uga mid tahay. Walaalayaal, waxaan mar labaad idinku bogaadinayaa shacabiga reer Soomaaliland maalinta qaranka 18-kii May. Waxaan kale u soo jeedin lahaa xukuumadda inay maalinta qaranka ee sannadka soo socota 18-kii May halkan lagu qabto, sannadka ka harsanna halkan la dhiso.